ninkan waxa uu bilooyin ka hor ahaa siyaasi hal adag aragti leh sidoo kalena aad ugu ololeeya dimuqraadiyadda iyo maamul wanaag waqtigiisa ugu badanna geliya arrimaha siyaasadda laakiin hadda waa xildhibaan iyo ergey gaarka ah ee madaxweynaha soomaaliya u qaabilsan arrimaha gargaarka iyo bini'aadamnimada wuxuuna waqtigiisa ugu badan geliyey arrimaha samafalka cabdiraxmaan cabdishakuur warsami waxa uu maanta soo gaaray deegaano ka tirsan maamulka galmudug gaar ahaan magaalooyinka cadaado gudinlaba iyo dhusamareeb oo ay ku nool yihiin boqolaal qoys oo ay si daran u saameysay abaarta dalka ka jirto dadka barakacyaasha ah ee ku nool deegaanada galmudug waxaa isugu darsoomay colaad sababtay barakac badan iyo qaar ku xoolo beelay abaaraha dalka ku dhuftay dhammaan dadkan hadda waxay ku nool yihiin xeryo barakacyaal ah oo ku yaala duleedka magaalada cadaado cabdiraxmaan cabdishakuur warsami waxa uu ka warbixiyey wixii uu ku arkay xeryihii uu maanta tegay ee ku yaala duleedka degmada cadaado iyo deegaanka goodinlabe ee gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya halkan aan joogno waa duleedka magaalada cadaado waxaan ku aragnay dad kasoo barakacay colaad iyo abaar isku jirta soomaaliya sidaa la socotaan meel kasta abaartu ay saameysay meelaha ay ugu daran tahay ayaan siday u muuqato meeshaan ay ka mid tahay sababtoo ah dadka abaaraha waxa u dheer waa colaad waxaa kaloo jira ka warqab la'aan deegaanadan oo inaa aan looga warqabin oo usoo jeedin indhaha dadka wax taakuleeya saas daraaddeed ayaa ugu baaqaya dhammaan hay-adaha UN-ka qeybahooda kala duwan culayska iyo dhibaatada iyo xajmiga aan ku aragnay halkan oo ay colaad u dheer tahay dadkii oo dadkii argagixisada ka soo qaxay oo ay dhibaateeyaan oo weli ay daba joogaan oo aargudasho ay u daba joogaan in si deg dega loo caawiyo oo la soo gaaro oo ay ka mid noqoto meelaha la siinayo mudnaanta waxqabadka ayaan u jeedinayaa hay-adaha United Nations-ka iyo International NGO-ga iyo kuwa localka intaba in mudnaan la siiyo deegaankan isaga Soomaaliya meel kasta abaartu ka dhacday sidaa la socotaan duruufo kala duwan colaad iyo abaar iyo isugu darsamay dadkii iyo sicirkii oo bararay iyo dhibaatada aragteen gaar ahaan waxaan u baaqayaa dadka soomaaliyeed inta wax haysata oo dalka gudihiisa joogta iyo dadka diyaasbaraha ee ka soo jeeda deegaanadan gaar ahaan iyo deegaanada kaleba inay dadkooda caawiyaan halkan waxaan u nimid inaan muujino culayska iyo xajmiga iyo dhibaatada abaarta ay la egtahay inaan muujino isbitaalka guud ee degmada cadaado oo ka mida goobihii oo maanta tegay ergey gaarka ah ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud u qaabilsan arrimaha gargaarka iyo bini'aadamnimada ayaa waxaan ku aragnay caruur iyo dumar la daalaa dhacaya nafaqo darro iyo cudurro ka dhashay abaaraha waddanka ka jira qaar ka mid a haweenka ka soo barakacay colaadaha ku dhuftay meelo ka mida galmudug ee barakaca ku ah duleedka degmada cadaado iyo qaar kale oo ay xooluhu ka dhammaadeen islamarkaana soo barakacay kadib markii abaartu ay saameysay ayaa la kulannay waxaana ka wareysanay xaaladda ay ku nool yihiin iyo dhibaatooyinka heysta waxaan kasoo barakacnay markeennii hore dabagalaan ka nimiday oo kooxaha nabadiidka ay ilmaha naga aruurinayeen kabacdi baxdaan imaanay baxdaan muddo shan sanaa deganayn dagaaladaana ka dhacay haddana ay iiga wadaan kooxahan argagixisada kabacdi cadaadan isaga soo barakacnay wallaahi noloshu qof hoygeedii kasoo tegay oo xoolihiisii iyo hoygiisii kasoo dhex baxay oo meel cidlaa ku soo baabaceen waa la dareemi karaa siduu noqonayo nolosha wallaahi codsigeenna ma yaro hoy la-aanta waa hoy waa waxaa ujeedeenoo cooshadaha ka samaysan musqulaha haddoo kale weeye yaryihiin biyaha waa hal tubo oo intaanoo khalqii la isugu daray wallaahi dhibaatooyin fara badan way jiraan ilaahay baa naga bixin karo wallaahi meel iska cabsiha ahayd haddii oo laga hadlo micnaha oo dadka hadda dadka si wadnaayeen ka soo wada qaxeenba wax joog la arkin hadda inta le waxba le laga qoqoraya waxaa lagu qaadanayaana sisaa iska imaana dad iska soo qaxa maadaaba aan ahay galmudug iyo meelo kale oo dalka ka mid a waxaa ka jira dhibaatooyin aan laga sheekeyn karin kuwaas oo laga dhaxlay abaaro dalka ku dhuftay cabdiraxmaan cabdishakuur warsami ergey gaarka ah ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud u qaabilsan arrimaha gargaarka iyo bini'aadamnimada waxa uu rajaynayaa in soomaaliya ay ka bixi doonto dhibaatadan wuxuuna dhammaan hogaamiyaasha soomaalida ugu baaqay inay wax ka qabtaan dhibaatooyinkan u doona somali sudanese hosbitaal daryeel daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka somali sudanese waa badqabka bulshadeenna